aad baad umahadsantahay dhammaan golaha idheer ee gurfinta siyaasadda iyo falanqeynta arrimaha soomaaliya oo jimco ah bisha mayna ay tahay 20 waxaa golaha martiina ku ah injineer maxamed cali americo oo isagu hadda khadka toos telefoonka ugu jira magaalada Virginia ee dalka Mareykanka. maxamed wariye sooyaal weeye ninka ku wareysan doona kusoo dhawow golaha idheer ee gurfinta siyaasadda iyo falanqeynta arrimaha soomaaliya oo caawa marti u tahay. aad iyo aad baa wanaagsan tahay sooyaal adiga iyo ciidba waa wada salaamantihiin dad ku jira meesha dhan. aad baan ku salaamaynaa maxamed sida dadku badan oo golaha ku jira aad bay ku yaqaaneen laakiin waxaa jira laga yaabaa ma suuragal tahay in kale oo aan aqoon maxamed cali americo oo maxamed cali americo kumuu ahaa bal horta balkaisba. maxamed cali americo waxa weye magaceyga waxa weye aniga maxamed cali nuur oo loo yaqaan maxamed cali americo waxaan ahaa safiirkii dowladda soomaaliya u fadhiyi jiray waddanka Kenya. waxaan safiir ahaa 2007 ilaa iyo 2015 oo bishii April sanadka oo xilka wareejiyay. waa aad baad umahadsan tahay danjire dee kolley waqti dheer baad Kenya ka ahayd safiir oo ka yara waa dal daris laha Soomaaliya waana halka ay ku yaaleen xeryaha ugu waaweyn ee qaxootiga Soomaali badanna ay ku nooshahay halkaas ayaa danjire ka ahayd. maxay tahay khibradda aad ka korosatay xilliyadaas aad danjiraha ka ahayd safaaradda Kenya ee Soomaaliya? waa sooyaan waa runtaa waaye intii aan meesha safiirka ka ahaa Kenya waxaa ku nool saa sheegtay qaxooti fara badan oo Soomaali ah oo ilaa iyo 500,000 kor u dhaafayo kuwaasoo ku kala nool aan dhehe xeryaha qaxootiga Dadaab iyo Kakuma. waxaa kaloo ku nool arday Soomaaliyeed iyo ganacsato fara badan oo waddanka markii dagaalku ka dhacay 91 yimid Kenya. marka safaaraddii anaga marka dib loo furayay safaaraddu waxay ahayd safaarad aad loogu baahnaa Soomaalidana u baahnaa arrimaha safaaradda oo qunsuliyadda ay u baahnaayeen iyo in laga warqabo. waxay kaloo Kenya waxaa kaloo joogay safaaradaha u qaabilsan Soomaaliya ha ahaato qaramada midoobay iyo wadamada kaloo gacanta siiya ama saaxiibada la ah Soomaaliya oo si ku meel gaar ah u jooga Nairobi. marka anaga aad bay muhiim u ahayd halka laga furo. aniga ka safiir ahaan maxamed cali ahaana dadka Soomaaliyeed oo qaxootiga gaar ahaan aniga aad iyo aad bay ay mataqaana waxyaabo badan ugu kororsaday. waxaan la kulmay dad Soomaaliyeed oo dhibaateysan gacan u baahnaa mataqaana waxyaabihi aan u sameynana inkastoo ay naga ahaayeen waajib nasaare inaan gacan siino laakiin aniga shaksi ahaan aad iyo aad bay mataqaana igu abuurtay khushuuc iyo mataqaana inaan nolosheeda wax ka bedesho oo weliba xagga gacansiinta iyo dadka in la kaalmeeyo ayaan mataqaana aad igu kordhisay. aad baad umahadsan tahay maxamed. kolleyn waxaynu ognahay in ay dalka Kenya ay soo dhaweeyeen Soomaalida oo ay dejiyeen oo ay sharci siiyeen oo ay ku noolaayeen haddana iyadoo ay saas tahay haddana waxaa jira dhibaatooyin ay la kulmayeen dadka Soomaalida ah. dhibaatooyinka ay la kulmayeen dadka Soomaalida ah ee ku nool dalka Kenya ee aad joogtay safiirka wax ma nooga sheegi kartaa koodii ugu cuslaay ama aad soo qaadan kartid? waxa weeye saa sheegtay Sooyaano intii anaga aan safaaradda aan la furin ka hor Soomaalida dhibaatooyin bay qaban jireen. dhibaatooyinkaas oo ugu badnaa iyadoo aanan ayada lahayn safaarad ama safiir ama cid madasha waxay dhibaato ku qaban jireen xagga askarta iyo mataqaana markay ku nool yihiin magaalooyinka waaweyn iyo oo la xeeri jiray la qaban jiray. anaga markaan safaaradda la furana waxaan ka shaqeynaa waxyaaba ulas waxay in dowladda Kenya maadaama ayna aqoonsadeen in dadka dhibka laga yareeyo. ma dhahayo 100% wixii way yiraadeen laakiin dowladda Kenya way dhageysatay oo dhibkii sidii hore ma ahayn. Soomaalidana maadaama ay joogeen Kenya badankooda sharci aan lahaynna anaga waxaan u sheegnay habka ay sharci ku heli kareen oo ay ka mid tahay haddana qaar ka sheego qofka qaxootiga Soomaaliga ah wuxuu xaq u leeyahay ama u lahaa markaas aniga aan joogay in uu raadsado qaxootinimo sharci la siiyo. qof ganacsada ah oo lacagta gelinayo waddanka Kenyana sharci buu u leeyahay inuu helo sharci. ardayga saasoo kale marka tasiiraadkii iyo habkii lagu helayo ayaa u sheegi jirnay anaga ma bixin jirin. saasna waxay keentay inay u sahasho inay sharci ku jiraan waddanka Kenya.
aada u mahadsan tahay waxyaalaha kale ay soomaalida aada u fududeyn jireen marka laga reebo sharciga aada siisaan iyo arrimahaasi maxaa kale oo aad nooga sheegi kartaa aada u qaban jireen dadka marka laga reebo dhinaca sharciga la talin iyo arrimo badan ma jiraan. waxaa kaloo ufududeyn jirnay dadka maaragtay markii ay doodaha aadayaan oo kale oo ay sponsor loo sameynayo kale iyo dabcan baasabara la siin jiray iyo waraaqahooda aqoonsiga in la sharciyeeyo wixii sharciga mataqaana aan tasjiilaad u sameyno ayaan u sameyn jirnay. ma jireen caqabado dawladda Kenya inay ka iman jiray oo safaarad ahaan a mararka qaarkood u arki jirteen in ay dawlad la-aantu ay sababayso mararka qaarkood dawladda ama tabardarrida soomaalida? waxaa dhici jirtay mararka qaarkood oo marar dhacdaba in mataqaana ay qaraxyo ama argixisada ay mataqaana ka sameeyeen Nairobi ama magaalooyin kale Mombasa iyo meelaha kale markaasna ay dhacday in tviyada ama raadiyaasha waddanka Kenya ay markiiba ay sheegeen ama ay yidhaahdeen waxaa ka dambeeya Soomaaliya ka dambeysa taasna ay keentay in dadka Soomaaliyeed dhibaatooyin loo geysto. anaga safaarad ahaan marar badan baa ka hadalnay aniga iyo mataqaana qunsuliyadda safaaradda iyo shaqaalaha dibadda safaaradda oo tvdan ka hadalnay waraaqada aan u qornay dacwaha wasaaradda dowladda Kenya oo aan u sheegnay in anaga dhibaatooyin ku dhacay Kenyana mataqaana aan ka xunnahay laakiin aan madnaba raali ka naqanaynin in la bartilmaameysto ama waxa loo yaqaano profilingka lagu sameeyo Soomaalida. taas ayaa ugu darnayd dowladda Kenya gacan bay naga siisay gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda in arrintaas wax laga qabto oo aan la sameynin. okay maxamed aad baad u mahadsan tahay waktigaagii aad dadka soomaalida ugu adeegeysay safaaradda kadibna ugu dambeystii safaaradda waa ka tagtay waxaana la arkayay maxamed cali America oo isagu socdaallo ku kala bixinaya gobollada Soomaaliya iyo meelo durugsan oo kamid ah Soomaaliya. maxay ahayd barnaamijkaasi sababta kugu kaliftay iyo waxa kugu dhaliyay inaad Soomaaliya meelo in badan oo kamid ah aad booqatay xilliyadaas? waxay ahayd doctor waxay ahayd anuu casuumada ka helay maamulada ka jiray ama ka jira Soomaaliya markaa ka jiray iyo anoo rabay inaan waddankayga aan soo booqdo xilliga aan safiirka ahaan waqti u waayay inaan tago meelahaas ayaa ugu dhalisay iyo inaan dadka Soomaaliyeed aan ugu baaqo nabad. Soomaaliya dhib baan kusoo jirnay ilaa iyo hadda taana dhibaatooyinka lagama bixin iyo arrinaan ka hadlayay oo mara badan ka hadlay oo aan rabay inaan waddankana aan u sheego taas oo ahayd in xagga dib u heshiisiinta oo aniga aan aaminsanahay in mataqaanaa Soomaaliya ay u baahan tahay dib u heshiisiin laga bilaabo xagga iyo mataqaanaa grassroots waxa loo yaqaano oo laga soo bilaabo Soomaaliya oo dib u heshiisiin dhab ah la sameeyo. waa gartay waxyaalihii aad ka hadlaysay aad dadka ku boorinaysay dib u heshiisiintu ay kamid ahayd see bay dadku u arkeen see bay soo dhaweynayeen markii aad maaragtay aad usoo jeedisay? dadkii aad bay usoo dhaweeyeen meelihii aan tegay haddaan hawaaye ka sheego waxaan ka bilaabay magaaladaha Soomaaliya Muqdisho waxaan tegay Kismaayo waxaan tegay Baydhabo waxaan tegay Garowe kadib waxaan gaari ku kaxaysay waan gaari ku aaday ilaa iyo Qardho iyo Boosaasoaan tegay. Qardho waxaan kula kulmay oo soo dhaweeyey maxaa la dhahaa Boqor Burhaan oo aan aad uga hadalnay xagga dib u heshiisiinta in loo baahan yahay. waxaan tagay Boosaaso kadib waxaan kusoo laabtay Gaalkacyo Cadaado Dhuusamareeb Guriceel Matabaan Balcad Jowhar Warshiq marka meelahaas aan tagay kullina dadka waa la kulmayay oo saan ku sheegay meel waxaan ku tagay diyaarad meel waxaan ku tagay gaari aan ku wadayay dad badan oo Soomaaliyeed ayaa la kulmay oo nabadda jecel oo dowladnimo jecel qaarkoodna waxyaaba ay ii sheegayeen waxaa kamid ahayd waxyaaba u baahan yihiin oo ay kamid yahay iskuulaad iyo isbitaallo iyo inay rabaan in dadkii ay mataqaanaa ay doonayaan in dowladda ay u timaado ay aragto ay la hadasho dad waxaa soo arkay dowlad raba oo dib u heshiisiin u baahan in loo sameeyo u baahan saa og tahay Soomaaliya waxaa meelaha waxay soo martay ilaa 14 shirar oo dib u heshiisiin ah loo qabtay waddanka dibaddiisa ama gudahaba qaarkood inkastoo ay ahaayeen kuwo ay mataqaana wadamada deriska ama qaramada midoobay ama wadamada saaxiibada nahay gacan naga siinayay laakiin aniga waxaan aaminsanahay in loo baahan yahay had deertaan in la qabto shir dib u heshiisiin oo lagu qabto Soomaaliya gudaheeda sidii waagi hore oo kale geed la hoos fadhiisto
dadka is cafiyaan la hadlo dadka wixii ku jira ay hadlaan annaga aan samaysano markaas ayaa aaminsan Soomaaliya ay dhib ku jirno iyo nabad aan heli doono insha Allah. Okay, sida hadda ka muuqatay meelihii aad madhay Matabaan Jowhar beledweyne maxaa uga boosay beledweyne waa tegi lahaa waan tegi doonaa insha Allah tacaala laakiin waxa waaye nin gudoomiye ka ahaa markaas ayaa diiday inkastoo dadka iyo xildhibaanada iyo tanhiraana ay ka xumaayeen laakiin waa tegi insha Allah. aad baad u mahadsan tahay maxamed waxaad ka hadashay dib u heshiisiinta iyo in dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin dib u heshiisiin waxaa jiray sheeko ama arrin kula kulantay ama kusoo martay xilli aad joogtay magaalada Muqdisho in nin ka mid ah nin ku geystay uu ku yimi oo uu afis ku weydiistay bal arrintaas dadka golaha ku jira bal uga dhacba kadibna su'aalaha ka weydiinaya waxay ahayd September waxaan filayaa 14 2014 anoo jooga oo shay u aaday Muqdisho waxaan la kulmay anoo shaah ka cabayo maqaayad ku taalo Lido waxaa ii yimid nin baa ii yimid oo wiil dhalinyaro ah waxaan la fadhiyay nimaan saxaabanahay wuxuu ugu yiri waxaan rabaa inaan kula hadlo Maxamed Cali Ameerika adiga miyaa ugu yiri waxaan ku yiri waa aniga markaasuu ugu yiri waxaan rabaa inaan kula hadlo kaliya kadib waxaan ku dhahay soo fariiso markaasuu yiri waxaan rabaa waa kuu sheegayaa waxaan ka imid Sacuudiga oo aan jiray muddo 22 sano ka badan oo wixii 92 ayaan tagay oo ii sheegay inuu halkaa dhibaatooyin kala kulmo oo shaqo la'aa uu hadda soo laabtay oo soo tarxiilay kadib uu yiri waxaan la hadlay reerkeygii reerkan waxay u yidhaahdeen bal waxaad haysaa safiirkii maxamed cali markaa jooga magaalada saas ayaan kugu imid ana markaa waxaan fiiray wuxuu ku weydiin doonaa ama ku dhihi doonaa shaqo iraadi ama shaqado inuu yahay umaynayay markaasuu yiri adeer waxaan rabaa inaad cafisid waxaan ka mid ahaa dadkii gurigiina soo weeraray 92 oo gabadhaadii ku dhimatay dadkaas ayaan ka mid ahaa marka cafis baan ku weydiisanaya ayuu yiri markuu intaa yiri aniga waxaa xasuustaa xilliguu sheegayay aad baan u cabashooday waa istaagay waxyaaba badan baa madaxayga soo gala oo mataqaanaa waalid baan ah oo qof wiil gabadhiisa laga dilay wax kastaan ku fikiraya inaan ku sameeyo laakiin alxamdulilah waxay kadib waa dejiyo waxaan ku eri waa ku cafiyey sidii baan ku cafiyey ninkii asna waan ku eri ilaahay cafis weydiiso ana laakiin waa ku cafiyey marka arrintaas ayaa igu dhalisay inaan ka hadlo meelaha ka hadlo aan dadka u sheego dad kaloo badanna saas sameeyey way la soo hadleen ii sheegeen ayay inay cafiyeen okay maxamed aadaan uga xumahay su-aasha inaan ku weydiiyo waa garan karaa dee tiranyada iyo qofka waxa ay xusuusinayso laakiin waxaan la dan lahaa arrintaa ku soo madhay ninkaasi dhibta kuu geystay gabadhaada yare kuu hordilay ee afisa kaa dalbaday waxaa jira kubanaal kale oo Soomaaliya oo ay sidaas hadda u dhacday oo kale ay ku dhacday oo dadkii dhibta u geystay ay weli joogaan oo aanay cafis ka dalban siyaasiyiinta Soomaaliduna waxa ay sheegaan inaanay dib u heshiisiin loo baahnayn ama hore loo soo maray marka soo dalku uma baahnaa in sidaas la isu cafiyo oo dadku intay isu yimaadaan ay isu qirtaan dhibaatadii dhacday muddada dheerayd lagu kala joogay in la is cafiyo marka arrintaasi baan kugu soo qaaday soo uma baahna marka dadka Soomaalidu saas baan aaminsanahay markii arrinta aan sameeyey oo aan TVda ka hadlay waxay la soo hadlay waxaan ka maqlay raadiyaha nin odaya oo la wareegsanayo waxay ahayd bil kadib aan jeclahay uu yiri saasoo kale ayaa mataqaanaa wiil keenuu yiri mataqaana ninka dilay ayaa reerka ii yimaadeen cafis weydiistay wuxuu yiri waxaan sameeyey yiri wixii safiirka maxamed cali ameerika uu sameeyey oo kalaa sameeyey marka taa waxay ugu dhalisay inaan ka hadlo oo aan meelaha ka sheego inkastoo aan mataqaana markaan soo xasuusto xogeer aan cabashoonayo laakiin dhiirigelin bay igu tahay hadda bil ka horna saasoo kale xataa gabar baa isoo weydiisay
oo ay tiri mataqaanaa arrintaas baana qabsatay see naqatay iyo mataqaanaa maxaad filaysaa iyo tala iga weydiinaysa. marka runtaa waaye waxaan aaminsanahay in la sameeyo truth and reconciliation sidii laga sameeyey Rwanda oo kale iyo South Africa oo kale, in dadka ay hadlaan ayaa fiican oo mataqaanaa laga hadlo wixii dhacay. aad baad umahadsan tahay maxamed. waa ka gudbaynaa safarkaagan dibadaha aad ugu soo baxday ee aad soomaalida aad kula kulmayso, isaguna ma wuxuu la xiriiraa safaradii kale ee aad dadka soomaaliyeed kula hadlaysay? bal isagana bal nooga waran. safarkan waxa weye safarkan ugu magacdaa safarkii waxa weye socdaalkii nabadda. saan hadaa u sheegana waddanka gudihiisaan kasoo bilaabay. waxaan kadib kusoo xijiyey jaalidaha soomaaliyeed oo aan soo maray Yurub, Canada soo maray, haddana Maraykan baa joogaa. insha Allah tacaala habeen dambena waxaa la kulmayaa jaalida Washington DC area. saddex dambena hadduu la yidhaahdo waxaan la kulmi doonaa jaalida Soomaaliya degan Minneapolis. intaasoo hawla ee aad martay ee aad kharash ku bixisay, aad diyaarad raacday, baabuur raacday, magaalo tagtay, ama Soomaaliya ahaato ama dibadda ahaatee, yaa kugu maalgelinayo dhaqaalaha intaa laga bixinaya? waxaa igu maalgelinayaa dad Soomaali ah oo ganacsato ah oo nabad jecel oo barnaamijkaan wado, oo safarkaan aan ku jiro nabadda iyo barnaamijka dib u heshiisiinta iyo in la iscafiyo, dad raali ka ah oo mataqaanaa raba ayaa maalgeliyey. maxamed, waxaad og tahay dee kule nin diblomaasiya tahay, siyaasi ah, wax badan og xaaladda Soomaaliya hadda ay ku jirto iyo welwelka Soomaalidu ay qabto iyo beesha caalamka. waxaa soo dhow xilli doorasho oo ay dadka Soomaaliyeed doonayaan isbedel inuu dhaco. welina waxaa la quudareynayaa isbedelkaasi inuu dhaco, inkasta oo uu soo badanayo welwelka laga qabo in ay dhacaan ama ku darsasho ama in dib u dhac uu ku yimaado. sidee kugu muuqata hadda bal arrimaha hadda Soomaaliya ka socda xilligan hadda aan kula hadlayo? aniga waxaan filayay mataqaanaa sanadkan xilligan in ay mataqaanaa noqon doonto xilligii Soomaaliya ay gal lahayd hal qof iyo hal cod, laakiin ma dhicin. laakiin waxaan rajeynaya insha Allah tacaala xilligii loogu talagalay oo ah September ama August dhamaadkeeda in ay doorasho dhacdo hadduu la yiraahdo. waad aragtay oo dibaqyada kasoo baxaya beesha caalamka iyo arrimahaas oo dhan oo ku saabsan oo dadka Soomaaliyeed ay u sheegayaan inay fursado dayacaan, laakiin haddana fursadaha hore aan la dayacin. ma kula muuqataa madaxda hadda hogaaminaysa inay arrimahaasi si dhab ah ay arrintaas u taabanayso, daacad looga yihiin? walahi hadda aniga waxaan aaminsanahay dadka Soomaalidana way daaleen. Soomaaliya dhib kuma jiri karto. Soomaaliya waxaa loo baahan yahay in hore loo socdo. dhibka intii hore ayaan lagu filan. waddankeena aniga hadda waxaan soo arkay waddankeena waa ogtaho waxaan qabnaa xeebta hadduu mataqaana Africa ugu dheer. waxaan leenahay laba webi oo waaweyn. waddanka wuu naga badan yahay. dhulkaan soo maray dhul waxaan soo arkay dad mataqaana dadka ay meelaha qaarkoodna ay dadna deganin. waxyaabaha aan leenahayna weli aan ka faa'iidaysanin. waxaa naga maqan keliya dawlad wanaagsan, dawlad mataqaanaa nabadda ka shaqeysa, dawlad mataqaana la dagaalanta cadowga, la dagaalanta musuqmaasuqa ayaa loo baahan yahay. kadibna dadka ay waddankooda ay dhistaan iyagana. maxamed, socdaalo badan baad samaysay, ama gudaha ahaato ama dibadda ahaato, ilaa haddana aad ku guda jirtaa. safiir horena waad soo ahayd oo dee wax badan baad aad og tahay. dad badan oo Soomaaliyeed baa waxa ay leeyihiin maxamed ma wuxuu rabaa inuu madaxweyne noqdo, ma wuxuu rabaa inuu jago sare oo siyaasadeed qabto. bal maxamed, horta muxuu ujeedadiisu ay tahay oo intaasoo dhan ugu jira, inkastoo aad ku kooftay dhinaca nabadda? musharax 2016 maxamed miyaa isu diyaarinaysaa? wallahi maxamed dee waa nin Soomaali waaye, shaqsi Soomaaliyeed waaye, xaqna wuxuu leeyahay inuu u tartamo mataqaana jago kasta oo mataqaana Soomaaliya ka jirta. laakiin insha Allah tacaala xilligeedii ayaa sheegi doonaa. hadda weli go-aan ma gaarin. aad baad umahadsan tahay maxamed. dad badan baa ku dhegaysanaya oo Soomaaliyeed oo kubanaana, kuwana warbaahinta ka dhegaysan doonaan. ugu dambeyntii iyada aduu og xaaladda dalka Soomaaliya, meelo badan tegay, arrimo badan og, bal dadka Soomaaliyeed waxaana waqti ku siinaya, bal wixii aad u jeedin lahayd dadka Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaya. horta waa mahadsan tahay. aad baan kaaga mahadcelinayaa fursadda caawa siisay. dadka Soomaaliyeedna mar kale waan salaamayaa. waxaan dhihi lahaa keliya Soomaaliya waa iskale. Soomaaliya waxay ka bixi kartaa dhibka ay ku jirto markii la midoobo
markii anaga aan ka shaqaysano danteena anaga saa ogtihiin wadamada deriskaa nahay iyo wadamada dhaqaal bixiya kulli mataqaana waa uga mahad celinaynaa kaalmadeena siiyaan laakiin soomaaliya waxay dhibka ka bixin kartaa keliya markii aan midoono markii aan danteena ka wada shaqeyno aniga waxaan aaminsanaha soomaalinimo markaas ayaa laga bixi karaa dadka dibadda deganna ama degan diasporaha ama qurbajoogka ayagana waxaan ugu baaqi lahaa wadankooda inay ka warqabaan wadanka inay ka qayb qaataan dhisideeda soomaaliya cid kale uma maqna aad baad umahadsan tahay kaasi wuxuu ahaa danjire maxamed cali america oo isagu golaha IDA ee gurfaynta siyaasadda iyo falanqeynta arrimaha soomaaliya si toosa khadka isagoo Virginia ku jooga uga warramayay maxamed aad baan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga aad na siisay waa gurahana waa kusoo dhaweynaya adaa mudan saaxiib